مناسبات ده فرقة أورك دان يرد حلبان ده مستقبل كصومالي يا لغو قبتي مقالة ده مقدشو أورك نو جيت كيسو يهين دان يرد لغو دي رجل يو اندور مهيم اي كاقاتان سياسة ده يو غان كسراء دال كصومالي سي اسبدل يو هرمر او دال كو اسمي يو وحد ده فرقة إسا كاقايب غالي دان يرد أقويهن هوين يو مسوليين كالدوين حقاياها أورك دان يرد حلبان ده مستقبل كصومالي مرو فرحية آدم aya sharaxaadka bixisay u jeedooyin kulo aasaasay ururkan waxana ay sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan xubnaha ururkan ay si weyn u taageersan yihiin dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dawladdiisu ay noqotay midii ugu wax qabada ka badnay dawladihii kala duwanaa ee soo maray dalka tan iyo burburkii kadib waxaan nahay anaga ururkan urur la yiraahdo in ururka dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliyeed xildhibaanada ama golaha sare ee golaha dawliga ah ka qayb gali doono oo wadankooda masiirkiisa ka qayb qaadan doono ayaan anaga waxaan u nahay in buubaabiye oo soo dhaweeye oo ugu yeeraya mar walba dhalinyarada dalka inay ka qayb galaan ayna isbarbar taagaan dowladnimada ayna always taageeraan mar walbana taageeraan dowladnimada wadanka 40 sano hadda la soo dhaafay waxaan aragnaa dowlad horumar iyo danta dalka u shaqeysa hadii laga soo qaado in wax tarka dawladda oo aan ognahay in inta aan anaga u jeedno in maxay ahayd taleeyay diiwaan gelinta in ciidamada dib u dhiska iyo maxay ahayd in ka qayb qaadashada dalka ee dhismaha dalka xoojinta kartida hay'adaha dawliga ah iyo oo istaaga sharafka dalka iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah waxaa kala oo munaasabadda hadal ka jeediyay dhalinyaro kala duwan aqoonyahan iyo mas'uuliyiin dhamaantood ba si isku mid ah u soo dhaweeyay daafurka ururkan cusub ururkan aanu maanta daafurayno waa ururka dhalinyarada xildhibaanada mustaqbalka Soomaaliyeed ama Young Future MPS ama MPS ururkaasu waa urur dhiirigelinaya ku soo dhaweynaya u tilmaamaya ku hagaya dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama dadka Soomaaliyeed ay ka yihiin 75% in ku dhow in ay ka qayb galaan golayaasha dawladda Soomaaliyeed si mustaqbalkoodu iyagu u go'aamiyaan ay dhalinyarada Soomaaliyeed noqoto kuwa iyaga mustaqbalka iyo aayaha dalkooda go'aamiya waa maadsantihiin dhalinyarada kulankan soo abaabushay ama mahadcelin kadib waxaan taageersanahay dhalinyarada isbeddelka raadinaysa ee maanta musharaxiinta ah ee meesha loogu yeertay kulli waa taageerinaa waan soo dhoweynaynaa waxaan rabnaa in aan ururkan aan taageerno waxaan rabnaa fikradahayno inaan halkan ku soo bandhigno gudoomiyaha ururka xildhibaanada dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliyeed Marwo Maryam Nuur Kuulow oo munaasabadda hadalka jeedisay ayaa sheegtay in ururkan yahay mid dhiirigelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed si kaalin mug leh ay uga qaataan hoggaanka siyaasadda dalka iyo golayaasha kala duwan ee dawladda aasaasida ururkan wuxuu ka aasaasmay una ku bilowday group dhalinyaro ah oo dal iyo dibadba isaga timid dad wax bartay ah waayo aragnimo iyo khibradna leh kadib waxaan doorbidnay inaan ballaarino inaan ka mid noqono xubnaha dawladda inaan ka mid noqono baarlamaanka dawladda baahi loo qabo iyo kaabid baahi noo soo baxday inaan garab istaagno dawladdeena taasoo aan u arkaynay mid miradhal samaysay hor u socodna leh muddadii aan hawshan ku jirnay waa ku dhawaad sanad iyo bar inkastoo hadda tiimka qaar ay maqan yihiin laakiin intii u badnayd ay joogaan ayna soo socdaan qaar hawada ku soo jiraan aasaasayaashii ujeedada loo aasaasay ayaa waxay ahayd sidee dowlad waasaca dalkan badbaadin karta iyo dadkiisa aan u helnaa waa inaanu kacnaa dhalinyaro ahaan Nuruddin Culujoog Universal TV Muqdisho